waxaa mar kale dib u dhac ku yimid qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii hore gudiga doorashooyinka ay u sheegeen in maanta la qabanayo doorashada aqalka sare maadaama qorshuhu ahaa in la qabto waqtigii loogu talagalay 14ka Janaayo oo maanta ayaa ku eg waqtiga uu gudiga doorashada lagu muransan yahay oo asteeyay qabashada doorashada aqalka sare waxaana gudiga doorashada uu yahay mid wali lagu muransan yahay oo aysan heshiis ku ahayn dhinacyada ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2022 gudiga doorashooyinka ayaa 29kii December shaac ka qaaday in la qaban doono doorashada aqalka sare 7 ilaa 14ka Janaayo hase yeeshee arintan ayaan suurta gelin waxaa jira walaac laga qabo inay dhici karto in la qabto doorashooyin iska soo horjeeda haddii aan heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xiriira doorashada dadban Cabdiraxmaan Saali Yuusuf oo doorasho arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in sababta jadwalka dib u dhaca ku keenaysa inay tahay in aan heshiis lagu wada ahayn jadwaladii hore loo dejiyay jadwalku hadii uu sanahay mid la wada dejiyay oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ayna qayb ka ahayn fulintiisu waxa weeyaan waa qariska toor waa qaylaasa abuurid waa doorasho ka bedelan sidii doorashadii hore oo kale 2017kii ee u dhacday si nabadgelyo oo wanaagsan marka haddii marka jadwalka uu noqdo in la fuliyo waxay ka dhigan tahay hal dhinac oo doorashadii qabto waxay ka dhigan tahay doorasho inay noqoto mid la boodahayo waxay ka dhigan tahay inay noqoto doorasho aan la saadaalin karin dalka sidoo noqonayo taasna keenaysa marka in gudiga doorashada hadda intuu soo saaro jadwal hadda inuu fuli waayo waayo qaraar siyaasadeed baa jira qaraar siyaasadeed haddii uusan meesha ku jirin gudigu shaqadeeda uu dib uga soo saari karaa markasta laakiin yaa fulinaya fulinta marka ayaa meesha ka maqan xalkuna marka wuxuu yahay in isu yimaadaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedka isu yimaadaan kadibna ay ka gaadhaan heshiis qodobadii horyaalay oo ah gudigan murad ku hadeeyey in wax laga bedelo gudiga oo Soomaaliland xubnaha kasoo jeedanayagana cabdixaashi iyo mahdi guweere ka heshiiyaan kiiska jubbaland gadana xal loo gaaro arrimahaas haddii xal loo gaaro doorashadu ayadaaba iskeed u qabsoomaysa oo caadi ayuu u bilaabanayaa marka arrimaha intu taagan yahay waxaan filayaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn hortaagan in doorasho la qabto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli soo gudbin xubnihii gudiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed arintaas oo dib u dhigtay hanaankii doorashooyinka baarlamaaniga ee la filayay in la bilaabo Professor Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah afayeenka xarunta talasoojeedinta oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqay in uu fidiyo gogol nabadeed oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka si loo xaliyo khilaafaadka jira waxaan leenahay hal la wada hadlo wixii khilaaf aan la isu tanaasulo dalka iyo wadanka loo tanaasulo ilaa xaggiisa qeyri ka helay qofkii u tanaasula qofkii dalka ku riixa dagaal iyo burbur iyo dhibaatana ilaa xaggiisana cara uga dhacayso ummadana cara uga dhacayso marka waxaan leenahay ku celcelinayna gogol wada hadal lagu xalin kara soomaalidu marka ay kulmaan iyagoo dirirsan xitaa markay isu yimaadeen Pristan way xalistaan khilaafkood waa huba in khilaafku xalis maayo weliba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaal oo asaga oday maaragtay dalka oo dhan ah in uu gogosha isaga fidiyo dadka la isugu yeero maamul goboleed ugu yeeraan oo u yeero waxaan ku yeeranaa musharaxiinta xitaa laga soo qeybgeliyo oo mucaaradka ama diidan maaragtay habka doorashada dadkaas oo dhan inuu u yeero asaga gogosha u fidiyo madaxtooyada ay ku shiraan sharaf ay u noqonaysa soomaalidu arrintaas inay xaliyaan khilaafkooda in waxaan leeyahay dalka loo tanaasulo maaha in shaqsi loo tanaasulo dalka loo tanaasulo ha la isu yimaado ha la wada hadlo dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay go'aansatay hirgelinta doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan doorashooyinkan oo weli muran uu ka taagan yahay ayaa xukuumadda federaalka waxa ay sheegtay in iyada iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay arintaasi isla garteen mar warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo maamul goboleedyada taabacsan ay go'aansadeen in la gudagalo hirgelinta jadwalka doorashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka lagu gaaray magaalada Muqdisho 17kii September 2020kii waa markii labaad oo dib u dhac ku yimaada doorashada kuraasta aqalka sare iyadoo aysan jirin musharaxiin la diiwaangeliyay
سبب لا حرير مرن ولي كتاغن دورشدا اقل كسري مشرحين تا معارض كا ايا كودوديا ان دولدو اسكا اندا ترتي ان لحليا عبشوين كا لغا كيني قدiga دورشوين كا اهير فدرال وحا مرك لديبو دعو كي ميد قلشدا دورشدا اقل كسري بارلمان كا سوماليا كدي مركي هري قدiga دورشوين كا ايو شيغين ان ما انتا لقبان ايا دورشدا اقل كسري ما دام قرشو وها ان لقبتو وقتي لوغو تلقلي افري طبنك جناي او مانتا ايا كويك waqtiga ugu diga doorashada lagu muransan yahay oo astay qabashada doorashada aqalka sare waxana gudiga doorashada uu yahay mid wali lagu muransan yahay oo aysan heshiis ku ahayn dhinacyada ka qayb galaya doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2022 gudiga doorashooyinka ayaa 29kii December shaac ka qaaday in la qaban doono doorashada aqalka sare 7 ilaa 14ka Janaayo hase yeeshee arintan ayaa suurta galin waxa jira walaac laga qabo inay dhici karto in la qabto doorashooyin iska soo horjeeda haddii aan heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xiriira doorashada dadban Cabdiraxmaan Saali Yusuf oo dhar saarimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay sababta jadwalka dib u dhaca ku keenaysa inay tahay in aan heshiis lagu wada ahayn jadwaladii hore loo dajiyay jadwalku hadii uu sanahay mid la wada dajiyay oo dawladda federaalka ay maamul goboleedka ay ina qayb ka ahay fulintiisu waxa weeyaan waa qarashka toor waa qaylaa saabuurid waa doorasho ka bedelan sidii doorashadii hore oo kale 2017kii ay u dhacday si nabadgelyo oo wanaagsan marka hadii marka dadku uu noqdo in la fuliyo waxay ka dhigan tahay hal dhinac oo doorashadii qabto waxay ka dhigan tahay doorasho inay noqoto mid la boodayo waxay ka dhigan tahay inay noqoto doorasho aan la saadaalin karin dalka sidoo noqonayo taasna keenaysa marka in gudiga doorashada hadda inta soo saara jadwal hadda inuu fuli waayo waa qaraar siyaasadeed baa jira qaraar siyaasadeed hadii uu meesha ku jirin gudigu shaqadeeda uu dib ugu soo saari karaa markasta laakiin yaa fulinaya fulinta marka ayaa meesha ka maqan xalkuna marka wuxuu yahay in isu yimaadaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedka isu yimaadaan kadibna ay ka gaadhaan heshiis qodobadii horyaalay oo ah gudigan murad ku hadayay in wax laga bedelo gudiga oo Soomaaliland xubnaha ka soo jeedanayana Cabdi Caashi iyo Maadi Guweere ka heshiiyaan kiiska Jubbaland gadana xal loo gaaro arrimahaas haddii xal loo gaaro doorashadu ayadaaba iskeed u qabsoomaysa oo caadi ayuu u bilaabanayaa marka arrimaha intu taagan yahay waxaan filayaa inay tahay caqabada ugu waaweyn oo hortaagan in doorasho la qabto maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli soo gudbin xubnihii gudiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed arintaas oo dib u dhigtay hanaankii doorashooyinka baarlamaaniga ee la filayay in la bilaabo Professor Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah afayeenka xarunta tala soo jeedinta oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqay in uu fidiyo gogol nabadeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka si loo xaliyo khilaafaadka jira waxaan leenahay hal wada hadal wixii khilaaf aan la isu tala jiro dalka iyo wadanka loo tala jiro inay xaqiiqsan qeyri ka helay qofkii tala jira qofkii dalkan ku riixa dagaal iyo burbur iyo dhibaatana inay xaqiiqsan ara uga dhacayso umadana ara uga dhacayso marka waxaan leenahay ku celcelinayna gogol wada hadal lagu xalin kara Soomaalidu marka ay kulmaan iyagoo dirirsan xitaa markay isu yimaadaan Pristan way xalisan khilaafkood waa huba in khilaafku xalis maayo waliba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaal oo asaga oday maaragtay dalka oo dhan ah in uu gogosha isaga fidiyo dadka la isugu yeero maamul goboleed yaraan oo u yeero waxaan ku yeeranaa musharaxiinta xitaa laga soo qeybgeliyo oo mucaaradka ama diidan maaragtay habka doorashada dadkaas oo dhan in uu yeero asaga gogosha u fidiyo madaxtooyada ay ku shiraan sharaf ay u noqonaysa Soomaalidu arrintaas in uu xalliyaan khilaafkooda in waxaan leeyahay dalka loo tala jiro maaha in shaqsi loo tala jiro dalka loo tala jiro hal isu yimaado hal wada hadlo dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay go'aansatay hirgelinta doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan doorashooyinkan oo weli muran uu ka taagan yahay ayaa xukuumadda federaalka waxa ay sheegtay in iyada iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay arintaasi isla garteen mar warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo maamul goboleedyada taabacsan ay go'aansadeen in la gudagalo hirgelinta jadwalka doorashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed loogana fogaado wax alla wixii arqaladeyn kara fulinta heshiiskii
دورشون که لوگاری نگارده مقدس شد تدمی ثمن کی سپتامبر لباد کل یا لباتن کی و آمرکی لباد و دیبدع کوی ماده دورشده کراست آقل کسره یه دوایسین جریم مشرحین لدیوان جلیی سبب لحیریم مرن ولی که تاجن دورشده آقل کسره مشرحین تمعارض که ایا کد دو دیا این دولت دوایس که این دترتی این لحلیه عبشون که لگ کنی